Bismillaahirrahmaanirrahiim. Waxaan badi maqalnaa dad badan oo ka sheeganaya lugo xanuun. Dadkaasi ay macquul tahay inaad ka mid tahay, ama kuwa inoo ah qaraabo, xigto mise saaxiib. Calaamadani waxaa lala xiriiriyaa in ay keenaan xanuuno kala gedisan oo isugu jira kuwa keena cilladaha neerfaha, murqaha iyo xididada. Sidoo kale, dadka ciyaara jiimka haddii aysan lahayn jadwal isu dheelitiran oo ka saacida inay jirkooda dhisaan, waxay sababi kartaa in ay si xad dhaaf ah murqaha u cadaadiyaan, kadib ay taasi ku keento lugo xanuun. Waxaa jira xeelado kala gedisan oo aad iskaga daweyn karto lugo xanuunka adigoo gurigaaga jooga oo aadan dhakhtarba u baahan. Xeeladahaasi waxaa ka mid ah adeegsiga zanjabiilka ama zanjabiisha, hadba saad u taqaano. Cilmi baarayaal kala gedisan ayaa aad u ammaanay adeegsiga zanjabiisha, ayaga oo ku tilmaamay inuu yaraynayo heerka caabuqa iyo xanuunka. Toonta waa lambarka labaadee. Toonta waxaa ku dhex jira maaddo la dhaho allicin oo ka mas'uul ah yareynta xanuunka iyo bararka. Cunada ayaad ku macaanaysan kartaa mise toos ayaadba u adeegsan kartaa oo loo cuni karaa. Nambarka saddexaad oo aan ku soo gabagabaynayo ayaa ah xabad sowdada. Geedka xabad sowdada waxaa lagu tiriyaa geedaha aadka loo diraaseeyey oo dad badan ayaa wax ka qoray. Suubanaheena Nabi Muxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayaa noo tilmaamay in ay dawo u tahay xanuun kasta. Walaalaha kale la wadaag fadlan si ay ayagana ugu faa'iidaystaan. Laa'igta hanagama suugin. Rabbi ha ku sharfo.